assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawadayaal kulanti haboon meel kasta oo aad ka daawanaysaan tv ga caalamiga ee jabuuti waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray caawa warkana waxaan ku bilaabaynaa qodobada ugu doorkaroon wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ayaa qaabilay amba la kulmay dandiraha dowladda faransiiska dalka tunisiyana wararka laga soo gaaray waxa ay sheegayaan in la soo gabagabeeyey qoraalihii doorashooyinka madaxtinimo dalkaasi loogu jiray daawade kuwaasi waxay yihiin qodobada ugu doorkaroon ee warka debinta tooska tv ga caalamiga ee jabuuti iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane elias muuse dawaale ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda faransiiska u fadhiya jabuuti ee cusub monsieur arnaud gilois kulankan ugu horeyn wasiir ilyas muuse dawaale waxa uu soo dhaweyn wanaagsan uu u rajeeyey danjiraha cusub waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen cilaaqaadka jabuuti iyo faransiiska gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga kulankaasi wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane elias muuse dawaale ayaa waxa uu tilmaamay in jamhuuriyadda jabuuti ay ka go-an tahay dardargelinta iskaashiga xagga dhaqaale ee ganacsi ee dalkeenna uu la wadaago dalkaasi faransiiska dhinaca kale danjiraha dowladda faransiiska ee cusub ayaa kulankaasi waxa uu tilmaamay in geestiisa uu xoojin doono ee inta hawshaas uu ku jiro in la dardar geliyo iskaashiga xagga dhaqaale iyo ganacsi ee jabuuti iyo france ay wadaagaan wasiirka miisaaniyadda mudane cabdulkariim aadan sheer ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay maalqabeenno ka socda dalka maraykanka kuwaas oo boqosho howleed ku yimid jamhuuriyadda jabuuti waftigan ayaa waxa ay ka yimaadeen shirkadda maraykanka ee lagu magacaabo frontland development waxaana shirkadan ay tahay mid ku takhasustay xagga dhismayaashan casriyeysan xagga kaabayaasha dhaqaalaha wasiirka miisaaniyadda mudane cabdulkariim aadan sheer ayaa waxaa waftigaasi uga waramay mashaariicda hore horumarneed ee dalka waxaana kulankaas u dhacay jawi farxadeed iyadoo labada dhinac ay isla garteen dardargelinta wada shaqaynta ka dhexaysa xoghaye dowladka dhallintii ciyaaraha ayaa waxa uu shalay xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta xarunta horumarka bulsho ee xaafadda angela ee degmada bulcaws kulankan ayaa waxa ujeedkiisu yahay mid lagu soo qaaday dardargelinta waxqabadka xarunta horumarka bulsho ee xaafadaasi engela ee loo yaqaano cdc iyo in ay la jaanqaado xaruntaasi horumarka bulsho siyaasadda xoghaynta dowladda ee horumarka bulsho kulankan dhex maray mas-uuliyiinta xarunta horumarka bulsho ee xaafadaasi engela iyo sidoo kale xoghaya dowladka dhalintida ciyaaraha ayaa waxa uu ahaa mid labada dhinac ay isku xog wareysteen tallaabooyinka lagu xoojinayo xaruntaasi horumarka bulsho sidii loogu faa'iideyn lahaa dhalinta xaafadaasi engela kulankaasi mas-uuliyiinta xarunta horumarka bulsho ee xaafadaasi engela ayaa waxaa xogaynta dowladda dhalintida ciyaaraha ay uga mahadnaqeen taageerada wanaagsan ee xaruntaasi ay ka hesho xogaynta dowladda dhallinta iyo sboortiga xagga wararka isboortigana daawadayaal ee xulka qaran ee kubadda cagta ee jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxaa xalay ee abaara maqrabkii ay kusoo laameen jamhuuriyadda jabuuti garoonka caalamiga ee diyuuradaha ayaa waxaa xulka qaran ee kubadda cagta ee jamhuuriyadda jabuuti lagu sameeyey xaflad ballaaran oo soo dhaweyna taas oo hormud u ka ahaa xoghaye dowladka dhallintida ciyaaraha waxaana soo dhaweynta xulka qaran ee kubadda cagta ee jabuuti ka qayb qaatay taageerayaasha xulka qaran ee kubadda cagta ee jabuuti sidoo kale mas-uuliyiinta xiriirka jabuuti ee kubadda cagta xulka qaran ee jabuuti ayaa dalkaasi isweydiiyey waxa ay kasoo baxeen maalintii arbacadii aan soo dhaafnay ee gelid dambe iyagoo safarkaasi dheer uu ahaa mid ka dambeeyey kadib guushii usoo weytay xulka qaran ee kubadda cagta ee jabuuti kabtan wacays da-uud ayaa ka hadlay xulka qaran ee kubadda cagta ee jabuuti wareysifarxaddii ay ciyaartooyaashu ay galeen ayay weli hadda ku jiraan guul haddaan soo hoynay dee intaa inaan lagu joogsado mahe waa inaan hore loo socdo dee haddii la oran jiray in xulka qaran ee jabuuti dee haddaad badisiin ayaan soo garab joogsan maanta waan badinay dee maanta waan badinay maanta waxaan u fadhinaa dee wixii
dalka amba taageero amba masuuladii dalka in ay ekibka soo garab joogsadaan waayo ekibka federaasiyon qoraata male wasiir qoraata male wadan baale calan baan sidnaa waa wadan waxa loo dagaaltamayo waxaan indan jidka u marnay waa wadan waxaan guusha soo hoynayna wadan hadii la doonayo in ekip nationalku uu si professional inuu u dhaqmo waa in la soo wala galab garab joogsado ekip nationalka sponsor buu baahan yahay wax garab joogsado u baahan yahay maaliyad buu u baahan yahay wuxuu baahan yahay in jiwaarada la dhaqaaleeyo la dhiso waayo nivogi wa nivo ka sare waxaan galayna hadii toole taana dadaal aad iyo aad ayay u baahan tahay in ekip national la soo garab joogsado kaptan ka halka qaran ee kubada cagta Djibouti ayuu ahaa Waaj Daud sidoo kale waxa aan wareysa la yelanay madaxa xulka qaran ee kubada cagta Djibouti Mudane Xuseen Barre oo wareysigaas uu nasiiyay ku xukun waraamay xulka qaran ee kubada cagta Djibouti guusha uu soo hoyatay waxana ugu yeeray malqabeenada in la garab galo xulka qaran ee kubada cagta Djibouti oo xilligu hadda uu isbedelayo xulkeena qaran ah oo ciyaari doona kulamo kala duwan oo xagga faas de poolka ah loo yaqaan afka qalad Xuseen Barre ayaan ku hakanayna aad buu fiican tahay aan si fiican ayaa u ciyaaray ciyaalku maashka way dadaaleen xoog way dul dhigeen ilaa intii u dambeysay ma siideen anukuna wallahi aad baan ugu farxnay kii hore gruubkii labaad bay galeen imika waxa loo baahan yahay imika ciyaalku way biirinayaan dadaalkoogii way biirinayaan laakiin waxa loo baahan yahay garab joogsado waxay u baahan yihiin sponsor buu baahan yihiin barsku waxa weeyaan tii hore way soo dhaafeen waxay galeen gruub adag bay galayaan gruubka adag ee galayaan waxa u baahan yihiin suutiyaan xoog loo baahan yihiin waxa uu dhisanayaa sponsorada malqabanayaasha ekibka uu dhaqaaqay inaan garab joogsan u baahan yahay la garab joogsan ekib xulka qaran ee kubadda cagta Djibouti ayaa waxaa xalay si wanaagsan soo dhaweyntaasi garoonka caalamiga oo diyaaradaha ee kaali weyn ka qaatay ciidanka jandarmeriga qaran kuwaas oo xulka qaran ee kubadda cagta Djibouti u diyaariyey baskaasi aad arkaysaan oo ah mid si gaar ah u leeyahay taliska ciidanka jandarmeriga sidoo kale ciidanka jandarmeriga oo horkacaya xulka qaran ee kubadda cagta Djibouti xagga iskoortiga ayaa waxa ay soo mareen xaafadaha kala duwan ee caasimadda Djibouti halkaas oo dadweynaha reer Djibouti xalay si wanaagsan ay ugu sacabatumeen ayna u soo dhaweeyeen xulka qaran ee kubadda cagta Djibouti xafladda xalay ee xulka qaran aan ku hakanno Lam soon do need a can that move a yayidi. Yayidi, yayidi, can that move the yayidi. Malkada ayachi, hi, Malkali, yayidi. Mabdi is a yayitahai. Lam soon do need a can that move a yayidi. Yayidi, yayidi, can that move the yayidi. Yayidi, yayidi, can that move the yayidi. Yayidi, yayidi, can that move the yayidi. Hambalidaan kulanahay markii xulka qaran ee kubadda cagta Djibouti guushaas ay soo hoyeen iyo wareega labaad ay isku diyaarinayaan ee koobka adduunka isreebkiisa wararka dalka daawadayaal xagga gobolada imikaano hadii aanu imaano xarunta caafimaad ee gobolka Suubax dhaqaatiir ka socda ayaa waxay gaadheen deegaano ka tirsan gobolka Suubax qaran kuwa fog ay ka mid tahay deegaanka Dacdeytu oo iyadoo xagga waqooyi kaga beegan gobolka magaalada xarun goboleed Koobax gedigan ayaa waxaa ka qayb qaatay kooxdaasi koox caafimaad oo qaybo kala duwan ka kooban xagga dhakhaatiirta khasuusan oo adeegyo kala duwan u fidiyay dadka reer miyiga ku nool deegaankaasi Dacdeytu iyo sidoo kale tuulooyinka yar ee hoos yimaada ama Kaagdu baaritaanadaasi caafimaad ayaa waxay u kala baxayeen xagga haweenka caruurta iyo sidoo kale waayeelka waxaana ay ahaayeen mid dawooyin iyo sidoo kale bukaanka dhulkaasi loogu eegayey adeegyada ay u baahan yihiin barnaamijkan caafimaad ayaa waxa uu ka dhashay siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ku aadan garabgalka ama la socodka caafimaadka dadka ku nool tuulooyinka fog ee dalka gudiisa taas oo wasaaraddu ay dardar gelisay
كدي قاسي عفماد كوه حدن دخاتيرات خو قارن ديجان كدعديتو يشتوك لطولين كوسي معدا وحاورك عيا دكتور إبراهيم ديمبيو وحنا بارتانا كلا دوان أو قيبة كلا دوان تعبنا يا دوينها هسي أيوجا فائدين إيه قدرت كرني بيجو أيوجا مهندقين وزارة عفماد كا جرب قال كيشتوك لبرامج كاسي عفماد بشي مر ديجان داسو لغو صامرو أنا أي تهاي بيرادين ودوينه ميد أن كدر سنة وانوجا بعد علينا وزارة عفماد كوقرشة سي جدًا عافمًا. دكتور ديمبيو، دكتور إبراهيم ديمبيو ورئيس السي وربعين تأسيس قوس شغل ديجان كاسي دعديتو وحوشجع وجهرين. إن دوينها كنول ديجان كاسي بقلال كمدة أي هلان أديج عافمًا وكل دوين أو يجو أي هاين كوس ونكسن أي وصول دوين. بعد ثنا در عافمًا وحقيقي كتهاي بوري جدًا بشمر. كوح دخاتير عثمان او قبل قبل خيو قبحان ديغانا دا كلا دوان قبل كاسي او خو سيمد ام بدا مغارة دا حرون قبلات كهو سيمد وانا كفا ايدي استي دا دوينها او تابن اي حق هاوينك عرورتا ايشد او كلي دادكا وايلكا وبارتانو بلا شانو سمينا ايو جرم حالكن وحانك حقي جنيا بوري وزارة دا عثمان كو انيسي وديسون برامجوين كاسي جيديق عثمان لغو غاريو دادكا كونو التولين كفوق تاسو وفاقصان سياسة دا حوجينتا او دا عثمان ee dadweynaha oo madaxweynaha jamhuuriyadda hormood ka yahay ayuu yiri dr ibraahim dimbiyo nawade warka tv ga caalamiga jabuuti caawa waxaan idinku haynaa warbixinka warameysa kaalinta wanaagsan ee haweenka jabuuti ay kaga jiraan horumarka dalku uu higsanayo haweenka jabuuti qayb ka mid ah ayaa waxay qaadeen talaabo ay ku xoojinayaan wax soo saar gaar ahaan xagga farshaxanka iyo agabada xagga dhaqanka warbixin ka warameysa ma ka cabdi ayaa soo jeedinaysa xafiiska wararka tv ga caalamiga jabuuti ayaa soo diyaariyay ka jabuuti hal abuurka alaabada farshaxanka ayaa ka badan sidii hore waxa jira haween ku nool iibinta farshaxan gacmeedyo qurux badan iyo qaabab kale oo farshaxan oo labaduba caasimada iyo gobolada ay ka sameeyaan barashada farsamooyin cusub oo la xidhiidha farshaxanka iyo abuuristiisa ganacsiga suuqgeynta dhinacyada farshaxankaasi iyo urur soo bandhigista waxay u ogolaanaysaa haweenkaasi inay soo saaraan shaqooyin si wanaagsan ay uga soo baxaan oo u ogolaanaya iibka alaabo ay ka faa'iideystaan bulshada waddanka iyo sidoo kale wadamada kale ee sida dalxiisayaasha shisheeye bangiga PCE xafiiska dalxiiska iyo waliba ururka haweenka ee Tajuro tusaale ahaan waxaa lagu xardhay farsamo gacmeedyo maxalli ah oo midaba leh oo ka caawiya haweenkaasi inay noqdaan kuwo madax banaan oo ka heli karaan dhaqaale xag maaliyadeed iyo sidoo kale bixiya tusaalooyin aad u fiican oo ku saabsan nabadguurka oo muuqda inuu dib u soo noolaanayo farshaxanka waddankeena waxaan wareysi la yeelanay Fadhiya Sacad waxayna ku nuuxnuuxsatay in farshaxanimadu ay tahay xirfad jacayl oo ah mid macno iyo qiimo leh dhadhan shaqo si wanaagsan loo qabtay hal abuurnimo gudbinta aqoonta hal abuurnimada iyo sidoo kale abuuraha xiriirka bulshada iyadoo loo maraayo tir u dhawaanshaha bulshada meeshay ka baxdo gelin eme ka ugu yaraan gelin weeyaan ilaa adoo afartanka way tahay weelba intuu yahay kana wuxuu iga qaadanayaa ilaa 2 saacadood kana wuxuu iga qaadanayaa ilaa 3 saacadood kana maalin boo iga qaadanayaa kana 2 maalmood boo iga qaadanayaa kana ilaa 3 4 saacadood dharaarood boo iga qaadanayaa toddobaad boo iga qaadanayaa wixii alle iigu bixiyo baan siiyaa wixii aniga kulka mukhaarish waa hadii aan 100 faran ay ii dheeraato cawda ama 200 umbaan ku xisaabtamaa maayane kulba wixii alla noo keeno baa naga iibsada wixii alla noo soo amrun baa naga iibsada wax noo go'aani ma jiro tamaha magaalada tusaale ahaan waxaan hayna ururka haweenka ee Tajuro oo jididiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa farshaxanka haweenka Tajuro si aan ula wadaagno aqoontooda iyo khibradooda ka dhaxaysa fanaaniinta iyo farshaxanimada iyo guud ahaan dadweynaha helitaanka nolol maalmeedkooga ay haweenkaasi qaar xirfado loogu talagalay xagga farshaxanimada iyo waxyaabo kale ayaa waxa ay door muhiim ah ka qaataan dhinacyada ilaalinta dhaqaalaha gudaha iyo hab ay gacan uga geystaan xoojinta haweenka iyada oo awood u siinayaan inay nolol ku helaan iyo dakhli ka caawiya reerkooda aqoontooda ayay qaar ka dhexlaan awoowyaashood oo dib loo cusboonaysiiyey sidii ay ula qabsan lahaayeen jawiga isbedelaya iyo bulshada fikradda ka dambeysa abuuritaanka ururkani waa in dib loo soo nooleeyo qaabka farshaxanka ee reer Jabuuti iyada oo la isku darayo dhaqanada caadiga ah iyo qaababka casriga ah iyo farsamooyin gacan ka geysan doona abuuritaanka suuq suurtagal ah oo awood u yeelan kara inuu iskiis u sii jiro Fatuma waxa ay sharaxday waxqabadkeeda oo kooban oo aan wareysi la yeelanay
waxayna tiri dhirigelinta soo jiidashada farshaxanka ayaa si weyn looga baahan yahay tiri bulshada reer Jibuuti taas oo ogolinaysa haweenka reer Jibuuti inay ku lug yeeshaan nashaadyo ay ku guuleysan karaan noloshooda sidoo kale gacan ay ugu geysan karaan dhaqaalaha waddankeena مكعبدي أدوما شتى هاي إذا نص هاي تور بعين تعسيك ورميسي هواين كيستو كلا فرشحن كم قدر بكاسيدا وديال ورك دل خدانو جيبا نوح بارات كعالم كيم كهدين وصار لحد دل كتونسية وحلو صار ورميا إن لسوق بجبيه أراليه دورشين كم أراليه دورشة محتنمي دل كاسي تونسية دورشة ما محتنمي دل كتونسية aya waxa uu tartamay 26 ee murashax sida gudiga madax bannaan ee doorashooyinka dalkaasi ay xaqiijeen waxana doorashadan ay tahay mid ku soo beegmaysa xilli ee dalkaasi si aad ah dadweynuhu ugu hadalhayaan oo ay ugu daneeyaan codbixinta doorashadaasi madaxtinimada waana doorashadii labaad ee madaxtinimada dalkaasi Tunis iyo tan iyo wixii ka dambeeyay 2019kii xilligaas oo kacdoonadii dalalka carabtu dalkaasi Tunis iyo ka bilaabay hadaba TV-ga dalkaasi Tunis iyo laga leeyahay ayaa waxa uu qabtay 3 doodood kala duwan oo ay ka qayb qaateen murashaxada ka qayb qaadanayay ee dalkaasi mid walba soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed ugu dambeyna doorashadan waxa ay imaanaysaa kadib markii uu geeriyooday madaxweynaha xilka haye ee dalkaasi Tunis iyo Beji Eid Sebsi dalalka Isbaanna hadii aan imaano gaar ahaan gobolka Valence oo xagga koonfur bari ah ayaa waxa sidii fartankiisa ugu dambeeyay ee si baan u sameeyay roobab xoogan oo watay dabeylo ama duufaanaba roobkaasi ayaa la sheegayaa in laba qof oo waayeel ah midna uu yahay 12 midna uu yahay 16 jir ee qudha ay ku waayeen kadib markii ay saarnaayeen baabuur oo duufaantaasi waxyeelo badan ay soo gaarsiiseen hadaba dawladda Isbaanaya waxa ay sheegtay in gurmad ay u fidinayso ee dadka ku nool gobolkaasi Valence ee dalka Isbaan iyadoo dhibaatoodu ay tahay mid faraka baxsha ay sheegeen ee kooxaha la socodka ee bini'aadantinimo iyo sidoo kale kuwa gurmadka ee dalkaasi Isbaan waxaana dalka Isbaan ka taagan weli talaabooyin lagu gurmeeyay dadka dhibaateysan iyada oo qaar ka mid ah wadooyinka ay xiran yihiin waa gobolka Valence tawadiyal qodobaradkaasi ay ugu dambeeyay war waxay dalka iyo dawladda naga soo gaaray warkan war lamida habeen dambe intaanu isku iman doono waxaan ku kala tageynaa sidaas iyo nabadgelyo walaalayaal